استر عتب ككوات وقتي أهاشويروس كاسو وحو أهاكي حكومي تيري هنديا إيو إيتوبيا إنتا كدحلي أو أتلين تيري بغول إيو تدوبا إيو لباتر قبل مركي بغور أهاشويروس أو كفرستي عاشرقي بغورتو يديسا أو كويل شوشن أو أهايد هويقي بغورك سنديسي سدحاد أو بغور نمديسا يو مرتقادو سمي أمير ديسي يو أدو مديسي يوردن تاس أو أي هورتي سيشوغين حوقي فارس يو مادي يو ددكي قبتا أها يو أمير دي قبلالا أو وحو سو بنان ديجي مالكي بغورتو يديسا مانتا بدنايد يو شربتي أي بديسا سرريسا انتي مالما بدنا أو غادة بغوليس ديتن مالموت أو مركي أي مالما هاسي دمالين أي بغوركو ديا فدو سمي دادكي شوشن أو هويجي بغوركا هاي تشوغي ودن ير إيو وينبا انتي تدوبا مالموتا oo diyaafadiina waxaa lagu dhigay barxaddii beerta ku dhexteel hooygii boqorka oo waxaa meeshaas ka laalaaday daayo cadaan iyo cagaar iyo buluug oo waxaa ku xidhnaa xarko laga sameeyey maro wanaagsan iyo dhar guduudan oo sudhan sidooyin lacag ah iyo tiiran marmara sariiruna waxay ahaayeen dahab iyo lacag oo waxaa la dhigay meel siman oo laga sameeyey marmara casaan iyo cadaan iyo huruud iyo madow oo waxaa dadka caabniin lagu siiyey weelal daaba oo weelashana midba midka kale uu ka duwanaa oo khamrigii boqorkuna wuu badnaa sidii ay ahayd deeqsinimadii boqorku oo caabniinkuna wuxuu waafaqsanaa qaynuunka dirqina ma jirin waayo boqorku wuxuu madaxdii gurigiisa oo dhan ku amray inay nin kastaa u yeelaan sidii doonayo oo weliba boqorad washtiina waxay dumarkii diyaafad ugu samaysay hooygii reer boqor oo u boqor ahashweerus lahaa oo maalintii toddobaad boqorkii isagoo qalbigiisu khamri ku faraxsan yahay wuxuu amray toddobadii midiidin oo boqor ahashweerus ka adeegi jiray oo ahaa mahuman pista harbona bigta abagta setar iyo karkaas oo wuxuu ku amray inay boqorad washtii hortiisa keenaan iyadoo qabta taajkii boqornimada si quruxdeeda loo tuso dadka iyo amiirada waayo iyadu waxay lahayd suurad wanaagsan oo in la fiirsado ku fiican laakiinse boqoraddii washtii ahayd way diiday inay ku timaado amarkii boqorku ugu soo dhiibay mididinnada sidaas daraaddeed boqorkii aad buu u xanaaqay oo cadhadiisiina uu la gubtay markaasaa boqorkii wuxuu la hadlay nimankii xigmadda lahaa oo xilliyada yaqiin waayo boqorka caadadiisu saasay ahayd xagga kulli kuwii sharcigii yiqiin iyo xukunkaba oo waxaa isaga ku xigay karsheena shataar admata tarshiish meres marseena iyo memukaan oo ahaa toddobadii amiir oo faaris iyo maaday oo arkay boqorka wejigiisa oo fadhiyey boqortooyada darajadeeda koowaad oo wuxuu ku yidhi war maxaan ku samaynaa boqorad washtii sida sharciga waafaqsan maxaa yeelay iyadu ma ay yeelin yeedhiddii boqor ahashweerus iyada mididinnada ugu sii dhiibay markaasaa mamuukaan jawaabay oo wuxuu boqorkii iyo amiiradii hortooda ka yidhi boqorad washtii boqorka oo keliya ma ay xumayn laakiinse waxay xumaysay amiirada oo dhan iyo dadka deggan boqor ahashweerus gobolladiisa oo dhan haddaba wixii ay boqoraddu samaysay uu wada gaari doonaa dumarka oo dhan kolkaasay nimankooda quudhsan doonaa markii warkan loo sheego oo lagu yidhaahdo boqorkii ahashweerus wuxuu amray in boqorad washtii hortiisa la keeno laakiinse ma ayman haddaba isla maantadan amiiradaha faaris iyo maaday oo maqlay wixii ay boqoraddu samaysay sidaasoo kaley ku odhan doonaan boqorka amiiradiisa oo dhan oo saas aawadeed waxaa kici doona quudhsasho iyo xanaaq badan haddaba haddii boqorku raalli ka yahay
أمر بقرنمو أبعيو أو أمر كاسنا سيان لو بدرين هلوغو دحقرو قينونا دا رير فارس إيو رير مادي إناني بقرات داوشتي مردم بايمن بقر آشويرو سورتيسا بقر كونا بقرنمو دي دي هسيو ميد كالي أو إيالا كوناكسن أو مركا بقرك أمر كيسا أو بحين دورا لغو فابيو بغرتو يديسا أوردن واي وي وين تاي أيا دومركا أوردمو نمنكو لما موسي دونان ير إيو وين با أو أولاد أسو وحاي كفر حسي بغركي أو أميرا دي أوردن با كل كاسو بغركي يلي سيدي أو مموكان يري أو وحو ورغل أودري بغركا قبل ديسي أوردن أو قبل والبا وحو وقري فرتيسي oo dad kastana wuxuu ugu qoray abkoodi si nin kasta ugu taliyo reertiisa oo uu ku sheego afka dadkiisu ku hadlo Esther utubka labaad oo waxyaalahaas dabadood markii boqor Ahasuweerus caro baxay ayuu soo xasuustay Washti oo wixii ay samaysay iyo wixii iyada ka geystaa oo la amray markaasa boqorka mideedinadiisii waa adeegi jiray waxay yidhaahdeen boqorka loo doon doono bikrado qurux badan oo dhalinyaro ah oo boqorku gobol kasta oo boqortooyadiisa ka mid ah ka dhex doorto wakiilo si ay bikradaha quruxda badan oo dhalinyarada ah oo dhan ugu soo ururiyaan shooshan oo ah oyga boqorka oo iyaga ha keeneen guriga naagaha oo gacanta ha u geliyeen heegay oo ah mididinka boqorka naagaha u dhowra oo iyaga ha la siiyo alaabtoodii ay isku daayrin lahaayeen oo gabadhii boqorka la wanaagsanaata meeshii Washtii boqorad ha ka noqoto oo waxaasina boqorka way kaga farxiyeen kolkaasuu saas yeelay oo shuushan oo hoygii boqorka ahaa waxaa jiray nin yuhuud oo magaciisa la odhan jiray Mordekai ina Yair ina Shim'i ina Qish oo wuxuu ahaa reer Benyamin oo isaga waxaa mar hore laga soo kaxaystay Yeruusaalem wuxuuna la socday maxaabiistii lala soo kaxaystay Yekoniya oo ahaa boqorkii reer Yuhuuda oo uu soo kaxaystay Nebukadnezar oo ahaa boqorkii Baabuloon oo isagu wuxuu soo koriyey Hadasa taasoo ahayd ina alertis Esther waayo iyadu aabe iyo hooyo toona ma ay lahayd gabadhuna way suurad wacnayd wayna qurux badnayd oo markii aabeheed iyo hooyadeed dhinteen ayaa Mordekai qaatay oo sidii gabadhiisii ka dhigay markii la maqlay boqorka amarkiisii iyo naadadiisii kolkii hablo badan lagu soo ururiyey shuushan oo ahayd hoygii boqorka oo gacanta loo geliyey heegay ayaa Esther la geeyey gurigii boqorka oo waxaa gacanta loo geliyey heegay oo ahaa kii naagaha dhowri jiray oo gabadhii way la wanaagsanaatay isagii wuuna u roonaaday oo markiiba wuxuu iyadii siiyey alaabteedii isdaahirinta iyo intii ay qaybta u lahayd iyo toddoba gabdhood oo ay waajib u lahayd in laga siiyo guriga boqorka markaasuu iyadii iyo gabdhaheediiba geeyey meeshii ugu wanaagsanayd guriga naagaha Esterna ma ay sheegin dadkeedii iyo qoladeedii toona waayo waxaa Mordekai ku amray inaanay waxba sheegin Mordekaina wuxuu maalin kasta mari jiray barxadda guriga naagaha horteeda si uu ku ogaado Esther nabadqabkeeda iyo waxa iyadaa ku dhici lahaa haddaba markii gabadh walba waqtigeedii la gaaray inay u gasho boqor Ahasuweerus oo iyada loogu sameeyo sida waafaqsan waxa sharcigu dumarka farayo laba iyo toban bilood dabadeed waayo saasaa isdaahirintoodu ku dhammaan jirtay inay intii lix bilood ah ismariyaan saliidda malmalka intii lix bilood ahna ismariyaan uunsi udgoon iyo waxyaalaha dumarka lagu daahiriyo ayaa sidaas gabadhii boqorkii ugu timid oo waxa la wixii ay doonaysay inay guriga naagaha ka qaadato oo ay la tagto guriga boqorka dhammaantood waa la siiyey iyada oo iyadu fiidkii bay tagtay oo subaxdii ayay ku soo noqotay gurigii labaad oo naagaha oo gacanta shacashgas oo ahaa boqorka midiidinkiisu u dhowri jiray naagaha addoommada ah iyana
mar dambe boqorkii uma ay soo gelin in boqorku ku farxo iyo in magaceeda loogu yeedho mooyaane. Haddaba Esteer oo ahayd ina Abixayil, kaasoo adeer u ahaa Mordekaay oo iyada qaatay oo ka dhigtay sidii gabadhiisii oo kale markii waqtigeedii ay boqorka u geli lahayd la gaadhay, iyadu waxba ma ay dalban wixii heegay oo ahaa boqorka mideedinkiisii naagaha u dhowri jiray uu u doortay mooyaane. Oo intii Esteer aragtay oo dhammi way u bageen. Haddaba boqorka sannaddiisii toddobaad ee boqornimadiisa, bisheedii tobnaad oo ahayd bisha Tebet, ayaa Esteer loogu geeyey boqor Ahashweerush gurigiisii boqornimada. Haddaba boqorkii Esteer buu ka jeclaaday naagihii kale oo dhan, oo iyana waxay isagii ka heshay raxmad iyo roonaan ka sii badan intii ay bikradaha kale heleen oo dhan. Oo sidaas daraaddeed ayuu madaxa u saaray taajkii boqornimada, oo meeshii washtii ayuu iyada boqorad uga dhigay. Markaasaa boqorkii martiqaad weyn u sameeyey amiiradiisii iyo addoommadiisii oo dhan, taasuna waxay ahayd martiqaad Esteer loo sameeyey, oo gobolladiina boqorku wuu na siiyey, oo hadiyadona wuxuu u bixiyey sidii deeqsinimadiisii ahayd. Oo markii bikradihii mar labaad la soo ururiyey, ayaa Mordekaay soo fadhiistay boqorka yaridiisii, oo Esteerna weli ma ay sheegin qoladeedii iyo dadkeedii toona sidii Mordekaay ku amray. Waayo Esteer amarkii Mordekaay bay u adeeci jirtay sidii markii uu korinayay oo kale. Oo waagaas mar uu Mordekaay boqorka iriddiisa fadhiistay, ayaa waxaa aad u cadhooday laba nin oo boqorka mididinno u ahaa, waxayna ahaayeen Bigtan iyo Teresh oo ka mid ahaa kuwa iridda dhowra, oo waxay doonayeen inay boqor Ahashweerus dilaan. Oo xaalkaas waxaa ogaaday Mordekaay, kolkaasuu u sheegay boqorad Esteer. Esteerna waxay u sheegtay boqorkii iyadoo ku hadlaysa Mordekaay magiciisa. Oo markii xaalkaas la baaray, ayaa waxaa la ogaaday inay saas tahay, oo labadiina geed baa laga soo dildilay, oo taasna waxaa lagu qoray buuggii taariikhda boqorka hortiisa. Esteer cutubka saddexaad. Oo waxyaalahaas dabadeed boqor Ahashweerus wuxuu dalciyey oo kursigii ka sarraysiiyey amiiradii isaga la joogay oo dhan, Haamaan ina Hemedata oo ahaa reer Agag, oo isaga uu horumariyey, oo waxaa Haamaan u foorarsaday oo u sujuuday boqorka addoommadiisii iridda joogay oo dhan. Waayo boqorka ayaa in saas loo yeelo amray, laakiinse Mordekaay uma uu foorarsan umana sujuudin. Markaasaa addoommadii boqorka oo joogay boqorka iriddiisa waxay Mordekaay ku yidhaahdeen, war maxaad u jabinaysaa boqorka amarkiisa? Haddaba waxaa dhacday markay maalin kasta saas ku lahaayeen, laakiinse isagu uusan dheg u dhigin inay warkaas Haamaan u sheegeen inay arkaan, bal wuxuu xaalka Mordekaay noqdo, waayo wuxuu iyagii u sheegay inuu Yuhuud yahay. Haamaanna markuu arkay inaan Mordekaay u foorarsan oo aan u sujuudin, ayuu Haamaan aad u cadhooday, laakiinse wuu quudhsaday inuu Mordekaay oo qura gacanta saaro, waayo waxaa isaga loo sheegay Mordekaay qabiilkiisa. Oo sidaas daraaddeed Haamaan wuxuu doonayey inuu wada baabiiyo Yuhuudda boqortooyada Ahashweerus deggan oo dhan, kuwaasoo ahaa Mordekaay qabiilkiisii. Oo sannaddii laba iyo tobnaad oo boqor Ahashweerus bisheedii koowaad, taasoo bisha Niisaan, ayay Haamaan hortiisa ku rideen saami magiciisa la yidhaahdo Fuur, oo taasuna waxay socotay maalin ka maalin iyo bil ka bil ilaa bishii laba iyo tobnaad oo ah bisha Adaar. Markaasaa Haamaan wuxuu boqor Ahashweerus ku yidhi, waxaa jira dad ku wada dhex firirsan dadyowgan deggan gobollada boqortooyadaada oo dhan, qaynuunadooduna way ka wada duwan yihiin kuwa dadyowga kale oo dhan, iyaguna qaynuunada boqorka ma dhowraan. Sidaas daraaddeed boqorow, inaad iska daysid faa'iido kuuguma jirto. Haddaba boqorow, taas daraaddeed haddaad raalli ka tahay, ha la qoro in iyaga la baabiiyo
oo anna waxaan bixin doonaa 10,000 oo talanti oo lacag ah oo waxaan gacanta u gelin doonaa kuwa boqorka shaqalkiisa u taliya inay iyagu maalkaas geliyaan khasnadaha boqorka. Markaasaa boqorkii wuxuu gacantiisa ka siibay kaatunkiisii oo wuxuu siiyey Haamaan ina Hemedata oo ahaa reer Agag oo weliba ahaa cadowgii Yuhuudda. Kolkaasaa boqorkii wuxuu Haamaan ku yidhi lacagta adiga lagu siiyey oo weliba dadkanna waxaad ku samaysaa waxalla wixii kula wanaagsan. Oo bishii koowaad maalinteedii 13-aad ayaa loo wada yeedhay boqorka karaaniyadiisii oo dhan oo waxaa la qoray kullii wixii Haamaan ku amray boqorka saraakiishiisii iyo taliyayaashiisii gobollada oo dhan xukumayey iyo amiiradii u talinayay dad kasta. Oo gobol kasta waxaa loogu qoray afkiisii oo waxaa lagu qoray boqorka Ahashweerus magaciisa, waxaana lagu shaabadeeyey boqorka kaatunkiisii oo warqadana waxaa loo dhiibay warqaadayaal oo waxaa loo diray boqorka gobolladiisii oo dhan in Yuhuudda oo dhan la wada baabiiyo oo la wada laayo oo la halaago dhammaantood yar iyo weynba iyo dhallaanka iyo dumarkaba bisha Adaar oo ah bisha 12-aad maalinteeda 13-aad iyo in maalkooda booli ahaan loo dhaco. Oo waxaa dadyooga oo dhan lagu dhex faafiyey warqaddii la qoray niqilkeedii oo leh amar ha la wada siiyo gobollada oo dhan inay diyaar u noqdaan maalintaas. Oo warqaadayaashiina haddiiba degdeg bay ugu ambabaxeen boqorka amarkiisii. Oo shuushan oo ahayd hooygii boqorkana amarka waa lagu bixiyey. Haddaba boqorkii iyo Haamaan waxay u fadhiisteen inay waxabaan, laakiinse magaaladii shuushan oo dhammu way ka wareertay. Esteer cutubka afraad. Haddaba markii Mordekaay ogaaday wixii la sameeyey oo dhan ayuu dharkiisii jeexjeexay, dhar joonyadana uu xidhay oo dambas ismariyey. Markaasuu magaalada dhex galay oo oohin dheer oo qadhaadh ku qayliyey, wuxuuna hor yimid boqorka iriddiisa, waayo ninna iridda boqorka ma geli karayn isagoo dhar joonyada qaba. Oo gobol kasta oo qaynuunadii iyo amarkii boqorku gaadhayna waxaa Yuhuuddii ka dhex dhacday baroor weyn iyo soon iyo oohin iyo qaylo, kuwo badanuna dambas bay ku jiifeen iyagoo dhar joonyada qaba. Markaasaa Esteer waxaa u yimid oo xaalkaas u sheegay gabdhaheedii iyo midiidanadeedii, kolkaasay boqoraddii aad iyo aad u murugootay oo Mordekaay ayay u sii dirtay dhar uu xidho, waxayna u sheegtay inuu dharkiisii joonyadda ahaa iska furo, laakiinse dharkii ma uu qaadan. Markaasaa Esteer waxay u yeedhay hatag oo boqorka midiidanadiisa ka mid ahaa oo uu boqorkii u doortay inuu u adeego, oo waxay isagii ku amartay inuu Mordekaay u tago oo uu soo ogaado bal waxa xaalkan u ahaa iyo wuxuu u dhacayba. Sidaas daraaddeed haatag wuxuu Mordekaay ugu tegay magaalada bannaankeedii ka soo horjeeday boqorka iriddiisa. Markaasaa Mordekaay wuxuu isagii u sheegay dhammaan wixii isagaa ku dhacay iyo lacagtii uu Haamaan u ballan qaaday inuu siinayo boqorka khasnadihiisa in Yuhuudda la baabiiyo aawadeed. Oo weliba wuxuu isagii u dhiibay niqilka warqaddii oo amarkii ku qornaa oo shuushan lagu faafiyey si Yuhuudda loo wada baabiiyo, wuxuuna taas u siiyey inuu Esteer tuso oo uu iyada u warramo, oo wuxuu iyada ku amray inay boqorka u gasho oo ay barido oo ay isaga hortiisa wax ka weydiisato dadkeeda aawadiis. Kolkaasaa hatag yimid oo wuxuu Esteer u sheegay erayadii Mordekaay. Dabadeedna Esteer baa la hadashay hatag oo waxay farriin ugu sii dhiibtay Mordekaay oo ku tiri boqorka doomadiisa oo dhan iyo dadka boqorka gobolladiisa deggan oo dhammu way wada og yihiin in ku allakii isagoo aan loo yeedhin boqorka ugu soo gala barxadda dhexe, ama nin haado ama naga haatee qaynuun baa loo hayaa, waana in isaga la dilo. Haddaan boqorku u shadaabkaa fidin si uu noolaado aawadeed, laakiinse aniga la iima yeedhin inaan boqorka u soo galo intii 30 maalmooda. Kolkaasaa Mordekaay loo soo sheegay Esteer erayadeedii. Markaasuu Mordekaay iyagii jawaab ugu sii dhiibay Esteer oo wuxuu ku yidhi, ha moodin inaad adiga qudhaadu guriga boqorka ku baxsan doontid iyadoo aanay Yuhuuddu ka baxsan.
waayo haddaad waqtigan iska aamustid waxaa yuhuud meel kale uga kici doona furasho iyo samatabax, laakiinse aadiga iyo reerka aabbahaaba waad halligmi doontaan. Bal yaase garanaya inaad waqtigan oo kale daraaddiis boqortooyada u soo gashay. Markaasaa Ester waxay iyaga oo sheegtay inay Mordekaay jawaab u celiyaan oo waxay ku tidhi, tag oo soo wada ururi Yuhuudda Shuushan joogta oo dhan, oo ii sooma oo intii saddex maalmooda habeen iyo maalintoonna waxba ha culina waxna ha cabbina, oo aniga iyo gabdhahayguna sidaas oo kalaan u soomayna, oo kolkaasaan boqorka u gelayaa taasoo aan sharciga waafaqsanayn, oo haddii aan halligmana waan halligmayaa. Markaasuu Mordekaay iska tegay oo sameeyey waxalla wixii Ester ku amartay oo dhan. Ester cutubka shanaad. Haddaba maalintii saddexaad Ester baa gashatay dharkeedii boqornimada oo waxay soo istaagtay guriga boqorka barxaddiisii dhexe, taasoo ka soo horjeeday guriga boqorka oo boqorkuna wuxuu ku fadhiyey carsigiisii boqornimada oo ku dhex yil guriga boqornimada, wuxuuna ka soo horjeeday iridda guriga laga soo galo, oo markii boqorkii arkay boqorad Ester oo barxadda dhex taagan ayuu raalli ka noqday iyada, oo boqorkiina wuxuu Ester ku soo fudiyey ushii daabka ahayd oo gacantiisa ku jirtay. Markaasaa Ester soo dhowaatay oo taabatay usha dusheedii, kolkaasuu boqorkii ku yidhi, boqorad Esteray, maxaad doonaysaa oo maxaad i weydiisanaysaa? Xataa hadday boqortooyada barhkee tahay waa lagu siinayaaye. Kolkaasaa Ester waxay tidhi, boqorow, hadday kula wanaagsan tahay maanta adiga iyo haamaan bakaalaya martiqaadka aan u diyaariyey. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi, haamaan haddiiba ha dhaqsado si loo yeelo, waxay Ester tidhi, oo sidaas daraaddeed boqorkii iyo haamaanba waxay yimaadeen martiqaadkii ay Ester u diyaarisay, oo intii martiqaadkii khamriga la joogay ayuu boqorku Ester ku yidhi, baryadaadu waa maxay, maxaad i weydiisanaysaa? Xataa hadday boqortooyada barhkee tahay waa lagu yeelayaaye. Markaasaa Ester jawaabtay oo tidhi, baryadayda iyo weydiisashadaydu waxay tahay, boqorow, haddaad raalli iga tahay oo aad ku faraxdid inaad ii samaysid waxaan kaa baryey oo aad yeeshid waxaan ku weydiistay, haddaba adiga iyo haamaan kaalaya martiqaadka aan idiin diyaarin doono oo aniguna berri baan yeelayaa, sidaas tidhi boqorow. Markaasaa haamaan maalintaas wuxuu dibadda u soo baxay isagoo faraxsan oo qalbiga ka rayraynaya, laakiinse haamaan markuu arkay Mordekaay oo jooga boqorka iriddiisa oo aan isaga u istaagin una gariirin ayuu Mordekaay aad iyo aad ugu cadhooday. Haabase ahaatee haamaan wuu isceliyey oo gurigiisuu tegey. Markaasuu u cidirsaday oo u yeedhay saaxiibadiis iyo naagtiisii Sarash. Markaasaa haamaan wuxuu iyagii uga sheekeeyey ammaanta maalkiisa iyo badnaanta carruurtiisa iyo kulli darajadihii boqorku isaga u dalaciyey oo dhan, iyo sidii boqorku uga wada sarreysiiyey boqorka amiiradiisa iyo addoommadiisa oo dhan. Oo haamaan weliba wuxuu kaloo yidhi, xataa boqoradda Ester ninna ooma ay oggolaan inuu boqorka u soo raaco martiqaadkii ay diyaarisay aniga mooyaane, oo weliba berrina anigoo boqorka la jira ayay i martiqaaday, laakiinse waxaas oo dhammu waxba ii tari maayaan intaan arkayo Yuhuudiga Mordekaay oo boqorka iriddiisa fadhiya. Markaasaa naagtiisii Seresh iyo saaxiibadiis oo dhammu waxay ku yidhaahdeen, ha la sameeyo qori wax lagu deldelo oo dhererkiisu konton dhudhun yahay, oo subaxda waxaad boqorka ku tidhaahdaa Mordekaay meeshaas ha lagu deldelo, oo markaas adigoo faraxsan boqorka martiqaadka u raaca. Kolkaasaa hadalkaasu ka farxiyey haamaan oo wuxuu amray in meeshii deldelaadda la sameeyo. Ester cutubka lixaad. Habeenkaasna boqorkii wuu seexan kari waayey, kolkaasuu amray in loo keeno buuggii taariikhda waqtigaas oo waxaa lagu akhriyey boqorka hortiisa, oo waxaa laga dhexlay oo ku qornaa in Mordekaay sheegay Bigtan iyo Teresh oo ahaa boqorka labadiisii midiidin oo ka mid ahaa kuwii iridda dhowri jiray, kuwaas oo doonayay inay boqor Ahashweerus dilaan. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi, taas aawadeed
maxaa maamuus iyo darajo ah oo Mordekai loo sameeyey? Golgaasaha doomadiisii boqorka u adeegi jiray waxay isagii ku yidhaahdeen waxba looma samayn. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi, yaa barxadda jooga. Haddaba Haamaan ayaa yimid guriga boqorka barxaddiisa dibadda inuu boqorka kala hadlo in Mordekai lagu deldelo qorigii deldelaadda oo uu isagu u diyaariyey. Markaasaa boqorka doomadiisii waxay isaga ku yidhaahdeen, bal eeg Haamaan baa taagan barxadda. Golgaasaha boqorkii yidhi, ha soo galo. Markaasuu Haamaan soo galay oo boqorkii wuxuu ku yidhi, ninkii boqorku ku farxo inuu maamuuso maxaa loo yeelaa? Haddaba Haamaan wuxuu qalbigiisa iska yidhi, bal yaa boqorku ku farxi lahaa inuu maamuuso in ka badan intuu maamuuso? Oo Haamaan wuxuu boqorkii ku yidhi, ninkii boqorku ku farxo inuu maamuuso ha loo keeno dharkii boqornimada oo boqorku xidhan jiray iyo faraska boqorku fuulo, oo madaxana loo saaro taajka boqorka, oo dharka iyo faraska gacanta ha loo geliyo boqorka amiiradiisa sharafta leh midkood, in loo lebiso ninkii boqorku ku farxo inuu maamuuso, oo isaga inta faras la fuulshiyo jidka magaalada dhexdeeda ha la mariyo, oo hortiisa ha laga naadiyo ninkii boqorku ku farxo inuu maamuuso. Sidaasaa loo yeelaa. Markaasaa boqorkii wuxuu Haamaan ku yidhi, haddaba soo dhaqso oo waxaad soo qaadaa dharkii iyo faraskii aad sheegtay oo wixii aad sheegtay oo dhan u samee Mordekai oo ah Yuhuudiga fadhiya boqorka iridiisa, oo wixii aad sheegtay oo dhan yaan waxba ka dhinaan. Markaasaa Haamaan wuxuu soo qaaday dharkii iyo faraskii oo wuxuu u labisay Mordekai, oo isagoo faraskii fuushan ayuu mariyey jidka magaalada oo wuxuu hortiisa ka naadiyey. Sidaasaa loo yeelaa ninkii boqorku ku farxo inuu maamuuso. Haddaba Mordekai wuxuu mar kale ku soo noqday boqorka iridiisii, laakiinse Haamaan isagoo murugaysan oo hagoogan ayuu gurigiisii dhaqso u tegey. Markaasaa Haamaan wuxuu naagtiisii Seresh iyo saaxiibadiis oo dhan uga sheekeeyey wixii isaga ku dhacay oo dhan. Golgaasaha raggiisii xigmadda lahaa iyo naagtiisii Seresh waxay ku yidhaahdeen, Mordekai oo aad bilowday inaad hortiisa ku dhacdo hadduu yahay farcanka Yuhuudda kaad gaarmaysid, laakiinse hubaal hortiisaad ku dhici doontaa. Oo weliba intay isagii la sii hadlayeen waxaa yimid boqorka midiinadiisii oo u soo dhaqsaday inay haddiiba Haamaan keenaan martiqaadkii Esteer diyaarisay. Esteer cutubka toddobaad. Haddaba boqorkii iyo Haamaan waxay u yimaadeen inay boqorad Esteer martiqaadkeedii ka qayb galaan, oo haddana maalintii labaad intii la fadhiyey martiqaadkii khamriga ayaa boqorkii Esteer ku yidhi, boqorad Esteerey, baryadaadu waa maxay? Waa lagu siinayaae, maxaad i weydiisanaysaa? Xataa hadday boqortooyada barkee tahay waa lagu yeelayaae. Markaasaa boqorad Esteer jawaabtay oo waxay tidhi, boqorow haddaad raalliiga tahay oo aad ku farxadid, baryadayda aawadeed naftayda ha la ii bixiyo, oo weydiisashadayda aawadeedna dadkaygu ay badbaado, waayo aniga iyo dadkaygiiba waxaa loo iibiyey in nala baabiiyo oo nala laayo oo aan halaaganno, laakiinse haddii naloo iibiyey inaan ahaanno rag iyo dumar addooma ah waa iska aamusi lahaa, inkastoo cadowgu aanu boqorka khasaaradiisa ka xaq marin karin. Markaasaa boqor Ahashweerus wuxuu boqorad Esteer ku yidhi, yuu yahay, xaggee buuse jooga? Kan ku dhaca inuu qalbigiisa sidaas kaga fekeray inuu waxaas yeelo. Markaasaa Esteer waxay tidhi, cadow iyo col waxaa ah Haamaankan shar kale. Markaasaa Haamaan boqorkii iyo boqoraddii hortooda ku cabsaday. Kolgaasaha boqorkii isagoo cadhaysan ka kacay martiqaadkii khamriga oo wuxuu u baxay xagga beerta hoyga boqorka, oo Haamaan ayaa u istaagay inuu boqorad Esteer naftiisa u baryo, waayo wuxuu arkay in boqorku bilaayo la damacsan yahay. Markaasaa boqorkii beertii ka soo noqday oo galay meeshii martiqaadkii khamriga lagu dhigay. Haamaanna wuxuu ku sii dhacayay sariirtay Esteer fuulshanayd. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi, xataa ma boqoradduu hortayda ku xoogayaa iyadoo guriga joogta?
oo isla markii ereygaas boqorka afkiisii ka soo baxay ayaa Haamaan wajigiisii la dilay. Kolkaas Harboona oo ahaa boqorka midiidanadiisa midkood oo boqorka hortiisa joogay ayaa yidhi, "Weliba bal eeg waxa Haamaan gurigiisa ag qotoma qoriga deldelaadda oo dhererkiisu yahay konton dhudhun oo Haamaan u sameeyey inuu ku deldelo Mardakaay oo boqorka wax wanaagsan kaga hadlay." Markaasaa boqorkii yidhi, "Halkaas ku deldela." Sidaas daraaddeed Haamaan waxaa lagu deldelay meeshii deldelaadda oo uu u diyaarshay inuu Mardakaay ku deldelo oo markaasaa boqorkii cadho baxay. Esther cutubka sideedaad oo isla maalintaas ayaa boqor Ahashweerus wuxuu gurigii Haamaan oo ahaa cadowgii Yuhuudda siiyey boqor Esther. Mordekayna wuxuu yimid boqorka hortiisii, waayo Esther ayaa boqorka u sheegtay wuxuu yeela u ahaa. Markaasaa boqorkii wuxuu iska soo bixiyey kaatunkiisii uu Haamaan ka soo qaatay oo wuxuu siiyey Mordekaay. Esterna gurigii Haamaan ayay Mordekaay madax uga dhigtay. Oo Esther boqorka hortiisii ayay haddana ka hadashay oo intay cagihiisa ku dhacday ayay iyadu ooyeysa ka bariday inuu baabi'iyo belaayadii Haamaan kii reer agag iyo xeeladdiisii uu Yuhuudda ku sameeyey. Markaasaa boqorkii wuxuu Esther u soo fidiyey ooshii dahabka ahayd oo taas daraaddeed Esther way kacday oo waxay istaagtay boqorka hortiisii oo kolkaasay tiri, "Boqorow, haddaad ku faraxsan tahay oo aad raalli iga tahay oo haddii xaalkaasu kula wanaagsan yahay oo aad ii bugtay, ha la qoro warqado lagu beddelo warqadihii uu xeeladda ku qoray Haamaan ina Hamedaata oo ahaa reer agag, kuwaasoo uu u qoray in lagu baabi'iyo Yuhuudda boqorka gobolladiisa deggan oo dhan. Waayo bal sidee baan ugu adkaysan karaa inaan arko belaayada dadkayga ku dhacaysa, amase sidee baan ugu adkaysan karaa inaan arko baabi'inta dadkayga?" Markaasaa boqor Ahashweerus wuxuu boqorad Esther iyo Yuhuuddii Mordekaay ku yidhi, "Bal eega gurigii Haamaan ayaan Esther siiyey, isagiina waxaa lagu deldelay meesha deldelaadda, maxaa yeelay wuxuu gacan ku fidiyey Yuhuudda. Haddaba idinku sidaa doonaysaan Yuhuudda warqado ugu qora magaca boqorka ku qora oo ku shaabadeeya kaatunka boqorka, waayo qorniinkii lagu qoro boqorka magaciisa oo haddana kaatunka boqorka lagu shaambadeeyo ninna ma beddeli karo." Oo markaasaa isla wakhtigaasba waxaa loo yeedhay boqorka karaaniyadiisii oo waxayna ahayd bisha Siwaan oo bisha saddexaad maalinteedii saddex iyo labaatanaad. Oo waxaa la qoray waxaa la wixii Mordekaay uu ku amray Yuhuuddii iyo saraakiishii iyo taliyayaashii iyo amiiradii joogay gobolladii ku yiil Hindiya iyo Itoobiya inta ka dhexle, oo ahaa boqol iyo toddoba iyo labaatan gobol oo waxaa gobol kasta loogu qoray fartiisii, dad kastana waxaa loogu qoray afkoodii, oo Yuhuuddiina waxaa loogu qoray fartoodii iyo afkoodiiba. Oo wuxuu warqadihii ku qoray boqor Ahashweerus magiciisii oo ku shaabadeeyey kaatunkii boqorka. Markaasuu u sii dhiibay warqaadayaal fuushan fardo iyo baqlo iyo rakuubo. Oo boqorkii wuxuu u oggolaaday Yuhuuddii magaalo kasta degganayd inay isa soo wada urursadaan oo ay daaficidda naftooda isu taagaan oo ay baabi'iyaan oo laayaan oo halaag ku ridaan kulli xooggii dadka iyo gobolkii doonayay inay weeraraan iyaga iyo dhallaankooda iyo dumarkoodaba, iyo inay maalkooda booli ahaan u dhacaan. Oo amarkii wuxuu ahaa in boqor Ahashweerus gobolladiisa oo dhan saas isku maalin laga yeedho, taas oo ah maalinta saddex iyo tobnaad oo bisha laba iyo tobnaad ee Adaar la yidhaahdo. Oo warqaddii amarku ku qornaa niqalkeedii ayaa lagu faafiyey gobol kasta oo waxaa loo sii dhiibay dadyooga oo dhan. Taasoo leh maalintaas Yuhuuddu diyaar ha u ahaadeen inay ka aarsadaan calaawayaashooda, oo sidaas daraaddeed
warqaadayaashii fuushanaa baqlo iyo rakuubo way ambabaxeen iyagoo degdegsan oo ku dhaqsanaya boqorka amarkiisa oo amarkiina waxaa lagu naadiyey shuushan oo ahayd hooygii boqorka. Markaasaa Mordekaay wuxuu ka tegay boqorka hortiisii isagoo qaba dhar boqortooyo oo ah buluug iyo caddaan oo madaxana waxaa u saarna taaj weyn oo dahaba, wuxuuna huwana shulug laga sameeyey mara wanaagsan oo guduudan, oo magaaladii shuushanna waa laga qayliyey oo laga farxay, oo yuhuuddiina waxaa u ahaaday iftiin iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf, oo gobol kasta iyo magaalo kasta oo boqorka amarkiisii iyo naadadiisii ay gaadheen yuhuuddii waxaa u ahaaday farxad iyo rayrayn iyo iid iyo maalin wanaagsan. Oo qaar badan oo ka mid ahaa dadyowgii dalka degganaa waxay noqdeen yuhuud, maxaa yeelay waxaa iyaga ku dhacday cabsidii ay yuhuudda ka cabsanayeen. Ester cutubka sagaalaad. Haddaba bishii laba iyo tobnaad oo ahayd bisha Adaar, maalinteedii saddex iyo tobnaad, markii boqorka amarkiisii iyo naadadiisii ay soo dhowaadeen in la oofiyo maalintaasoo ahayd maalintii yuhuudda cadaawayaashoodii ay rajaynayeen inay yuhuudda u taliyaan, laakiin loo beddelay oo ay noqotay maalintii ay yuhuuddii u taliyeen kuwa iyaga nibca, ayaa yuhuuddii iska soo wada urursadeen magaalooyinkii ku yiil gobolladii boqor Ahashweerus oo dhan inay gacan u qaadaan kuwii doonayey inay iyaga waxyeelaan, oo mana jirin nin iyaga hor istaagi karay, maxaa yeelay cabsidoodii baa ku dhacday dadyowgii oo dhan, oo waxaa yuhuuddii caawiyey amiiradii gobollada oo dhan iyo saraakiishii iyo taliyayaashii iyo kuwii boqorka hawshiisii qaban jiray oo dhan, maxaa yeelay iyagu waxay ka cabsanayeen Mordekaay, waayo Mordekaay wuxuu ku weynaa gurigii boqorka, oo warkiisuna wuxuu wada gaadhay gobollada oo dhan, maxaa yeelay ninkii Mordekaay ahaa aad iyo aad buu u sii weynaaday, oo yuhuuddiina cadaawayaashoodii oo dhan waxay la dhaceen seef weyna laayeen oo baabi'iyeen, oo waxay iyagii ku sameeyeen wixii ay doonayeen inay kuwa iyaga neceb ku sameeyaan, oo shuushan oo ahayd hooygii boqorka ayay yuhuuddu shan boqol oo nin ku laayeen oo ku baabi'iyeen, oo waxaa kuwaas ka mid ahaa farshan daata iyo dalfoon iyo asfaata iyo fooraata iyo adaliya iyo aridaata iyo farmashta iyo arisay iyo ariday iyo waysaata, oo dhammaantood ahaa tobankii wiil oo uu dhalay Haamaan ina hemadaata oo ahaa yuhuudda cadowgoodii, kuwaasay wada direen laakiinse maalkoodii farma ay saarin, oo maalintaas intii lagu laayey shuushan oo ahayd hoygii boqorka tiradoodii waxaa la keenay boqorka hortiisa. Markaasaa boqorkii wuxuu boqorad Ester ku yidhi, yuhuuddii waxay shuushan oo ah hoygeyga ku laayeen oo ku baabi'iyeen shan boqol oo nin iyo Haamaan tobankiisii wiil, oo gobolladayda intoodii kale maxay ku sameeyeen? Haddaba baryadaadu waa maxay? Waa lagu siinayaaye, aamase maxaad kaloo weydiisanaysa? Waa lagu samaynayaaye. Kolkaasaa Ester waxay tidhi, haddii boqorku raalli ka yahay yuhuudda shuushan joogtaa la siiyo fasax ay berrito ku sameeyaan si waafaqsan amarkan maanta dhacay, oo Haamaan tobankiisa wiil ha lagu deldelo meesha deldelaadda. Markaasaa boqorkii wuxuu amray in saas la yeelo, oo amar baa shuushan lagu naadiyey, oo Haamaan wiilashiisiina waa la deldelay, oo haddana yuhuuddii shuushan joogtay dhammaantood way isa soo wada urursadeen bishii Adaar maalinteedii afar iyo tobnaad, oo waxay shuushan ku laayeen saddex boqol oo nin, laakiinse maalkoodii far ma ay saarin, oo yuhuuddii kale oo joogtay boqorka gobolladiisa iyana dhammaantood way isa soo wada urursadeen, oo ay difaacidda naftooda isu taageen, oo way ka raysteen cadaawayaashoodii, oo waxay kuwa iyaga nebcaa ka laayeen shan iyo toddobaatan kun oo qof, laakiinse maalkoodii farma ay saarin, oo taasuna waxay dhacday bishii Adaar maalinteedii saddex iyo tobnaad,
oo bishaas maalinteedii 14aadna way nasteen oo waxay ka dhigeen maalin iid ah oo farxad badan. Laakiinse yuhuuddii shuushan joogtay way isa soo wada urursadeen bishaas maalinteedii 13aad iyo maalinteedii 14aad oo isla bishaas maalinteedii 15aadna way nasteen oo waxay ka dhigeen maalin iida oo farxad badan. Haddaba yuhuuddii tuulooyinka joogtay oo degganayd magaalooyinka aan derbiga lahayn bisha aadaar maalinteedii 14aad waxay ka dhigaan maalin farxadeed oo iida oo maalin wanaagsana iyo maalin waxyaalo war wanaagsan midba midka kale u diro. Markaasaa Mordekaay waxyaalahaasoo dhan qoray oo wuxuu warqada u diray kulli yuhuuddii joogtay boqor Ahashweerus gobolladiisa oo dhan, kuwii dhowaa iyo kuwii fogaaba, oo wuxuu ku amray iyagii inay sannad walba bisha adaar 14-keeda iyo 15-keeda dhowraan oo ay ka dhigaan maalmihii yuhuuddii ay cadaawayaashoodii ka raysteen iyo bishii xaggooda ay murugadii farxad u beddelantay. Baroortiina maalin wanaagsan inay ka dhigaan maalmo iid ah oo farxad badan oo midba midka kale waxyaalo wanaagsan u diro oo masaakiintana hadiyado la siiyo oo yuhuuddiina waxay aqbaleen inay sameeyaan wixii ay bilaabeen iyo sidii Mordekaay uu iyaga u soo qoray, maxaa yeelay Haamaan ina Haamadaata oo ahaa reer agag oo yuhuudda oo dhan calagood ahaa heelad buu ku sameeyey yuhuudda inuu iyaga baabiiyo oo wuxuu riday saami fuur la odhan jiray si uu u laayo oo u baabiiyo. Laakiinse markuu xaalkaasu boqorkaa hortiisa yimid wuxuu amray oo warqado ku qoray in xeeladdiisii uu yuhuudda ku sameeyey ay madaxiisa ku soo noqoto iyo in isaga iyo wiilashiisaba lagu deldelo meesha deldelaadda. Haddaba sidaas daraaddeed maalmahaas waxay u bixiyeen fuuriin oo waxay ugu yeedheen saamigii magiciisii fuur la odhan jiray. Saas awadeed warqaddan erayadeedii oo dhan iyo wixii xaalkan ku saabsanaa oo ay arkeen iyo wixii iyaga u yimid yuhuuddu waxay amreen oo dul saareen iyaga iyo farcankooda iyo in Alla intii iyaga ku darmatay inaanay ka baaqan inay labadaas maalmood u dhowraan sannad kasta sida waafaqsan waxa laga qoray iyo in qarni kasta iyo qolo kasta iyo dal kasta iyo magaalo kastaaba ay maalmahaas xusuustaan oo dhowraan iyo in maalmahaas Fuuriim la yidhaahdo aanay yuhuuddu ka baaqan oo aanay xusuustooduna xataa farcankooda dambe ka baabin. Markaasaa boqorad Esteer oo ahayd ina Abiixayl iyo yuhuudigii Mordekaay waxay amar buuxa ku qoreen si ay u adkeeyaan warqaddan labaad oo ku saabsan Fuuriim oo waxaa warqado loo diray kulli yuhuuddii joogtay 127 gobol oo boqortooyadii Ahashweerus oo waxaa loogu dhawaaqay hadal nabaaddiino iyo runa si loo adkeeyo maalmahaas Fuuriim la yidhaahdo wakhtigooda, sidii ay u amreen yuhuudigii Mordekaay iyo boqorad Esteer iyo sidii ay iyagu nafsaddooda iyo farcankooda ugu amreen xaalkii soonka iyo qayladoodii oo Esteer amarkeediina wuxuu sii adkeeyey xaalkan ku saabsan Fuuriim oo buug baa lagu qoray. Esteer cutubka 10aad. Markaasaa boqor Ahashweerus wuxuu baad saaray dhulkii iyo jasiiradihii baddaba oo falimii uu xooggiisii iyo itaalkiisii ku sameeyey oo dhan iyo warkii Mordekaay weynaantiisii uu boqorku isaga u sara mariyey. Soo kuma wada qornayn buuggii taariikhda oo boqorradii Maadaay iyo Faaris. Haddaba yuhuudigii Mordekaay ahaa wuxuu ahaa ninkii ku xigay boqor Ahashweerus oo xagga yuhuuddana wuxuu ahaa nin weyn oo walaalihiisa badanuna way aqbaleen oo wuxuuna ahaa nin doondoona wanaagga dadkiisa oo nabaaddiino kula hadla farcankiisa oo dhan.